soo dhawaada warka habeenimo macalin sida meedii fadlan hadana ugu cusubta subscribe sar kombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay habeenimo isniin soo galayso qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah xilibaan musharax xilibaan mustaf dhuxulow oo lagu xiray magaalada hargeysa iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay qaabkii loo xiray wararka ka imaanaya magaalada hargeysa ee caasimadda soomaaliland ayaa sheegaya in lagu xiray musharax madaxweyne soomaaliya mustaf sheekh cali dhuxulow oo sidoo kale ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya wariyaasha ka tirsan magaalada hargeysa oo sida weyn caan uga ah soomaaliland ayaa sheegay in mustaf dhuxulow lagu xiray madaarka magaalada hargeysa ee cigaal dhuxulow ayaa lagu soo warramayaa inuu ku xiran yahay saldhig ku yaala garoonka diyaaradaha ee hargeysa kaasi oo loo taxaabay kadib markii ciidamada booliiska ay ka qabteen madaarka xilli uu ka soo degayay diyaarad soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee hargeysa ee cigaal safarka hargeysa ee musharax madaxweyne soomaaliya mustaf sheekh cali dhuxulow ayaa ahayn mid hore loo sii shaaciyey lamana oga ilaa iyo hadda inuu yahay mid uu u qasdiyey iyo ujeedka ka dambeeyey safarkaasi inkasta oo ilaa iyo hadda si dhab ahi loo ogeyn sababta xariga dhuxulow ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in uu taransid ku ahaa garoonka hargeysa islamarkaasina uu ka soo degay diyaaraddii uu saarnaa muddadii ay ku sugnayd madaarka warar kale ayaa soo baxay oo ah in halkaasi shirkad ay u soo saartay viisaha ilaa iyo hadda ma jirto wax war ahay oo ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka madaarka oo ku aadan xariga dhuxulow oo saacadihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha bulshada isla dhuxulow haddii aan eegno wararka ka soo baxaya warbaahinta somaliland ayaa waxa ay qorayaan waxaa madaarka hargeysa ee cigaal airport maanta lagu xiray xildhibaan mustaf dhuxulow oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ilo xog ogaalahay ayaa sheegaya in mustaf dhuxulow ay shirkad jarmal ahi oo hargeysa degani u soo saartay dalku galka somaliland si uu hargeysa shir ugaga qayb galo ayaa warbixinta lagu yidhi laakiin hay-adda ammaanka somaliland ayaa markii dambe ogaatay in qofka dalkugalka loo soo saaray yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyadoona xabsiga loo taxaabay mustaf dhuxulow musharax mustaf dhuxulow ayaa saraakiisha madaarka ee hargeysa tusay dalkugalka uu sitay kaas oo markii dambe la laalay lana joojiyey islamarkaasina xabsiga la geliyey waxaa macquul ah in saacadaha soo socda dib loo soo celiyey xildhibaanka hase ahaatee weli qolada ammaanka ee hargeysa weli ma shaacin si kastaba ha ahaatee xildhibaan mustaf dhuxulow qaraabo dhow la ah ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre ahna musharax xilka madaxweynaha soomaaliya dhinaca kale war culus soomaaliya u ceyrisay safiirka kenya ee muqdisho una yeeratay safiirkeeda dalkaasi kenya dowladda federaalka soomaaliya ayaa dalka ka ceyrisay safiirka dowladda kenya iyadoo ku amartay inuu dalkiisa ku laabto sidoo kalena waxay u yeeratay safiirkeeda ka jooga nairobi maxamed axmed nuur tarsan dowladda soomaaliya ayaa kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya islamarkaasina ay madaxweynaha jubbaland la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiiskii doorashada dowladda federaalka soomaaliya waxaa u muuqata in dowladda kenya ay si bareer ahi u faragelinayso arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha jubbaland axmed madoobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada soomaaliya laga gaaray ayaa lagu yidhi war saxaafadeed dowladda soomaaliya ka soo baxay sidoo kale warkaani waxaa lagu sheegay in safiirkii loogu yeeray wadatashi la xiriira faragelinta kenya oo ay sheegtay dowladdu inuu caqabad ku yahay horumarka soomaaliya iyo guud ahaan gobolka dhaqamada kenya waa kuwa ka baxsan darisnimada iyo heshiisyada diblomaasiyadeed ee caalamka sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeernay danjiraheenna dowladda soomaaliya ma aqbali doono fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena ayuu yidhi xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya maxamed cali nuur oo warka akhriyay islamarkaasina telefishinka qaranka soo fadhiistay si kastaba ha ahaatee arrintani ayay si weyn ula yaabeen siyaasiyiinta soomaaliya xog xasaasiya wararkii ugu dambeeyey kulan ay midowda musharaxiinta ku yeesheen magaalada muqdisho islamarkaasina ka arrinsanaya xaaladaha dalka ka jira ee sidoo kale qarxi midowda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta mar kale kulan ku yeeshay hoteelka jasiira ee magaalada muqdisho shirkani ayaa la sheegay in ay uga hadleen waxyaabihii ka soo kordhay xaaladda dalka halka qaarkoodna ay ka warbixiyeen kulamo kale oo gaargaar ahay oo ay la yeesheen madaxda qaar ee dalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka soomaaliya wararka la helayo
ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in shirkani uu hordhac u yahay kulamo xariir ah oo musharaxiinta ay ku dardargelinayaan dadaalada loogu jiro qabashada doorashada xor iyo xalaal ah oo waqtigooda ku qabsoonto. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in caawa midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya warbixinta la hadli doonaan iyagoo ka hadli doono dhacdooyinkii dalka ka dhacay, sidoo kalena ay jawaab ka bixin doonaan hadalladii guddoomiye Cumar Finish isla markaasina u hanjabay musharaxiinta. Todobaadkii hore ayay ahayd markii midowga musharaxiinta war saxaafadeed ay ka soo saareen shirkii muddo 5 cisho ah ku socday magaalada Muqdisho, baaqna ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya inay kala dirto guddiyada doorashada, sidoo kalena dalbatay inuu xilka banneeyo taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasin. Hase ahaatee, dowladda ayaa ilaa iminka afkii xiratay. Waxaa kale oo musharaxiinta ka digeen haddii dowladda ku adkaysato inay samaysato doorasho aan loo dhammayn, inay samayn doonaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo isla markaasina doorasho barbar socoto filla Soomaaliya. Dalka waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka ammaanka ah iyo siyaasadaba, waxaana maalmo ka hor qarax ay ku dhinteen dhalinyaro badan oo aqoon-yahanno ahi welina kama hadlin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatooyinka ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta xilka madaxtinimada qaranka ayaa jilbaha isula jiro isla markaasina ilaa caawa ayaa laga yaabaa inay warar xasaasiya soo saaraan isla markaasina ay dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyay dhacaan ay ka hadlaan. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tobin doonaa kulankooda wixii waro ka soo baxa. Dhinaca kale, wasiirkii baxsadka ahay Cabdirasiid Janan oo shaaca ka qaaday qorshayaal uu ka diiday madaxweyne farmaajo Fahad Yaasin, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa shaaciyey wadahadallo qarsoodi ahay uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya taliyaha nabadsugidda NISA in uu fashil ku soo dhammaaday. Waraysi uu bixiyey Cabdirashiid Janan ayuu ku sheegay in uu siyaabo kala duwan ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasin, una soo bandhigeen qorshayaal ka dhan ahay Axmed Madobe, balse uu ka diiday. Janan ayaa sheegay in Fahad Yaasin kula kulmay magaalada Nairobi isla markaana uu sheegay in uu doonayo in uu arrin kala hadlo, balse ka hor ay meesha ka saarayaan warqad waaran dacwadeed ahay oo horay dowladda Soomaaliya ay uga gudbisay. Waxa uu sheegay Janan in safar degdeg ahay ku soo gaaray magaalada Muqdisho lana kulmay xilli habeen ahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana uuna xusay in Farmaajo ka codsaday in uu fashiliyo doorashada Jubbaland uu Axmed Madobe abaabulayo, balse uu ka diiday. Waxaa la kulmay madaxweyne Farmaajo, waxaa ii soo baxday in uusan diyaar u ahayn in uu la heshiiyo Axmed Madobe, waxaa ii soo baxday khatar ah in shacabka Soomaaliyeed ee hal qoys isku ahi oo degan Jubbaland in la isku diro oo dhibaato ka imaan karto arrintani. Waxaana uu sheegay in arrintaasi sax ahayn asigana dani ugu jirin, ayuu yiri wasiir Janan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu igu cadaadiyey, ayuu yiri, in aan doorashada qalalaasa ku furo. Hase ahaatee, Farmaajo waxa uu doonayey inuu gebi ahaanba reer Jubbaland isku diro, hase ahaateena waa ka diiday. Janan ayaa xusay in Jubbaland ay degan yihiin 36 beelood ayna suurtagal ahayn in la isku horkeeno. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo uu sheegay in uu weydiiyey tallaabada uu qaadi doono haddii Axmed Madobe ay doorato 75 xildhibaan oo ka kooban yahay baarlamaanka Jubbaland, uuna ugu jawaabay inay la shaqaynayaan, balse taliyaha NISA uu ii sheegay inay la dagaalamayaan Axmed Madobe haddii la doorto, taasina ay dhacday. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa markii dambe dowladda Soomaaliya ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu transit ku sii marayay Muqdisho, waxa uuna Janan oo muddo ku xirnaa Muqdisho markii dambe ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho.